wanaagsan ikhyaarteenna meel kasto aad joogtaan ku soo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta dunida ciyaaraha tv aadna ka daawanaysaan qodobo xiiso badan ayaa laabeed kugu soo gudbinaa fiidnimadan qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah rivaldo oo si adag u dhaliilay qaabka kooxda kubadda cagta ee barcelona xiddigaheeda sumcadda kooxda u dilayaan iyo weliba naadiga kubadda cagta iyadoo barcelona u digay iyo manchester united dib u furaysa wadahadalladii ay kula jirtay bruno fernandes xilaareedkii hore haatanna doonaysa inay dib u soo nooleyso jeru oo ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta neeratsuri arteta ugu dambeyn ku qanciya jaaka inuu sii joogo kooxda kubadda cagta gunners arsenal tafaasiil ku saabsan heshiiska uu cusbooneysiinayo paulo dybala nadiga kubadda cagta juventus iyo weliba warar kale ku saabsan dembele oo nadiga kubadda cagta liverpool ku biiri kara waa dembelega barcelone lionel messi xaalay tole sida uu argagaxay markii uu isagu ciyaarta garoonka magaalada jidda dalka sacuudiga ay ku sugnaayeen taageerihii garoonka soo dhex galay iyo weliba sida markaa dareenkii falcelinta uu ka sameeyey ninka messi ayaa lasoo bandhigay soona wuxuu ku guuleysanaya goolka ugu fiican bisha premier leaga bishii tagtay intaa iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu idinku haynaa oo aad wararkeena ku daawan doontaan haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe saar sii sheer garee saaxiibadiina la wadaaga miimeyno todobadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan aad baana ugu mahadsantihiin nadiga kubadda cagta manchester united ninka uu ciyaara rashford ayaa la tilmaamaya isagu haatan in uu danaynayo xidiga caanka ah ee kooxda kubadda cagta united uu ciyaara inuu muddo sii joogo laakiin mushkiladda waxay tahay ninka la yidhaahdo mineriola ayaa haatan wuxuu doonayaa rashford in wakiil u noqdo ninkan ayaa la tilmaamaya in uu markaasi isku dayay islamarkaana uu doonayo haatan inuu wakiil u noqdo laakiin waxaa la tilmaamayaa xidiga riola hore inuu heshiis ula gaaray xidiga lingard oo kooxda kubadda cagta ma united ka tirsasa markaana doonayo inuu ka wado haddaba united iyo weliba ninka caanka hala lagu magacaabo mineriola ayaa la tilmaamaya inay isku dhaceen kadib heshiiskii haaland ugu biray kooxda kubadda cagta borussia dortmund isla markaana ugu dambeyn nadiga kubadda cagta manchester united uu iska diiday atletic ayaa waxay ku warramaysa ninka reer talyaani haatan wadahadallo uu kula jiro isla markaana doonaya rashford inuu wakiil u noqdo rashford ayaa la tilmaamaya isagu dewen iyo weliba dan ayaa waxa uu isagu yahay xidiga redivlesku mas-uulka laakiin haatan waxaa la leeyahay wadaxaajoodkaasi wuxuu yahay mid aan soconin islamarkaana adiga kubadda cagta ee iyadoo manchester united ma doonayso ninkan wakiil isagu inuu u noqdo haddii wakiil u noqdo waxay ka dhigan tahay xidig kale uu ka bixi kara islamarkaana adiga kubadda cagta ee iyadoo manchester united xidigeeda waa uu diiday ayaa laleeyahay mana doonayo ninkan isagu inuu wakiil markaasi u noqdo ninka reer korea son ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku guuleystay goolkii banley isagoo ku dhaliyay absolutely fantastica markaasuu isagu goolkaasi oo beeley maradona lagu sifeeyey sababtoo ah dhexbartamaha ayuu kasoo qaaday siduu u jiiday isla markaan u gaminaya xidigaha wadal ugu dambeyna goolaya ayuu ka dhaliyay taasoo qusinaysa shaqadan adag ee cunugan uu qabtay iyadoona kooxda kubadda cagta iyadoo tottenham xidiga u ciyaara wuxuu u qalmay kooxo waaweyn isagu inuu ciyaara inkastoo tottenham ay yaadana kooxo weyn taariikh ahaan ay ka mid ahayn laakiin marka la fiiriyo kooxaatan iyadoo dagaalami karta horyaalka inkastoo mushkilada ay iska haysto kooxda laakiin wuxuu u qalmaa kooxo waaweyn dabcan inuu ku biiro ninkan haddii ay noqon lahay weliba xidigan waxyaaba badan ronaldo uu ka shabahay ayaa jira islamarkaana meelo kala duwan u gaari karo haddaba waxaa la siiyey goolka ugu fiican bisha premier leaga bishii tagtay goolkaasi banley uu ka dhaliyay ayaana lagu siiyey haddaba nadiga kubadda cagta ee liverpool sidee ku heli karaysaa ninka la yidhaahdo cuhmaan dembele dabcan cuhmaan dembele kooxda kubadda cagta blgran waa uu ka dhaawacaya isla markaana muddo garoomada ayuu ka maqnaa isla markaana dhaawacan waxa uu noqday labadii sano ugu dambeeyey mid kooxda wax badan oo isagu uu xidigan taya cajiiba u leeyahay isagu aysan ka faa'iidaysan warbaahinta spain laga leeyahay desmarque warbaahinta la yidhaahdo ayaa waxay ku warramaysaa nadiga kubadda cagta ee liverpool iyadoo haatan inay eegayso suurtagalnimada inay la soo wareegi karaan xidiga la yidhaahdo cuhmaan dembele dembele ayaa la tilmaamaya isagu mushkiladiisu inay ahayd in dhaawacyo fara badan ay haleleen waxaana barcelona ay doonaysa inuu daboolo booskii neymar junior balse neymar waa uu noqon waayey dembele dembelena neymar waa uu noqon waayey sida ronaldoba beel uusan u noqonayn beelna ronaldo uusan u noqonayn haddaba nadiga kubadda cagta iyadoo barcelona xidigeeda caanka ee dembele ayaa la tilmaamaya suurtagalnata marka maaliyadda redis isagu inuu xirto isla markaana jurgen klopp ay wada shaqeeyaan haddaba nadiga kubadda cagta blgrana ayaa waxay ku xiraysaa 100 milyan in laga keeno haddiiba nadiga kubadda cagta liverpool xidiga la siinayo laakiin haddana ma sahlanaan doonto sheekadu haatan iyadoo nadiga kubadda cagta barcelona kama aysan faa'iidaysan xidigu mar waliba isagu soo laabtana waxaanu arkeynaa isagu inuu sii dhaawacmayo isla markaana haatan xidigu bisha febraayo ayaa laga yaabaa isagu inuu usoo noqdo weli dhaawaciisu wuxuu yahay mid aan sahlanayn oo janaayo dhamaadkeeda laakiin ma sahlano laakiin weli lama xadidi karo barcelona marka 100 milyan ay doonaysaayo haddii marka ay hesho waxay noqon doontaa mid iyadoo uga faa'iidaysanayso heshiise kale oo ay uga faa'iidaysan karto laakiin way adkan doontaa baa leeyahay liverpool oo dembele 100 milyan ka bixinaysa ma sahlano
نادي كبد عكت يوفنتوس نو حليها يدو وحي مامل كده جو أنصار إنك وده شو ودن كاسي أرجنتين باولو ديبالا إيشيس عصب إن سقو قلن كو كدو جسمر كان على جس يعو باولو أيلا تمام يحلات كده وا جرهن سوق يفرن سقو إنه وقول له إنه كبير كحد كبد عكت يدو مانشستر يونايتد نكنا يا كم ده كوي وقول فينا كحد كبد عكت يوفنتوس سمر استمر كان مركز على جهله سندي وجود بيوحها ميد بندقي سعة شبهها inkastoo uu ka daalay kayd isla markaana sanado badan la arkay gaar ahaan muddadii isagu Allegri uu joogay in isagu kaydka uu ku qaadanayo waqti badan haddana waxa la yeeshay shabakada gool ee ku warramaysa ninka Argentineeska isagu hal talaab ay kaga xigto in heshiis cusub uu ugu daro ninka ayaa la tilmaamay ugu yaraan 10 milyan isaguna ka qaadan doono ilaa 2024 heshiis qalinka uu ku duugi doono iyadoo sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus ay doonayaan inay sii haystaan PSV PSG Manchester United Tottenham inta wax la aadkii hore qarkay u saarna laakiin ugu dambeyn hadda waxa la leeyahay uu sii joogi doona oo ma bixi doono ninkan nadiyo kubadda cagta iyadoo Arsenal tobareed Mikel Arteta ayaa la tilmaamay isagu inuu ku guuleystay inuu qanciyo ninka u dhashay waddanka Switzerland Chaka Laka ninkan cajiibka ayaa la tilmaamay isagu in kooxda kubadda cagta iyadoo Arsenal muddo la soo shaqeeyay Hertha Berlin ayaa la tilmaamay inuu ku biiri karo laakiin Chaka ayaa la tilmaamay ilaa inuu u bixiyay ninka Arteta la yiraahdo ugu dambeyna ku qancay aragtidiisa ninkan ayaa sii joogi doona Sky Sport ayaa waxay ku warramaysaa ninkan isagu wuxuu sheegay Arteta mar uu hadlayay waxaan doonay buu yiri inaan ogaado xidiga aan shaka dareenka isagu dareemay waxaan isku dayay in fariinta anigu garab istaaga aan markaas siiyo saasi daraadeed anigu aan doonayo buu yiri in aan muujiyo ahmiyadda u leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaan isku dayay inaan qanciyo saas daraadeed jawaabtiisu waxay ahayd mid positive oo ma ahayn negative wuxuu tilmaamayaa marka in ninkan uu sii joogi doono isla markaana uu isagu markaasi ka laabanayo bixitaankiisa inuu doonayay ninkan ayaa 2016 la tilmaamayaa kooxda Borussia Mönchengladbach Borussia Mönchengladbach ee waddanka Jarmalka ayuu isagu markaas kaga soo biiray 150 kun la soo ciyaaray tan isagu inuu markaa u ciyaaray maniga cajiib ayuu la sameeyay 17 gol ayuu isagu markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa afwan Arsenal isagu ka caawiyay hadaba Arteta markaa wuxuu doonayaa ninkan sanado kala duwan in kooxda uu ku sii hayo hadaba ninkii Messi ahaa ayaa noo soo socday iyo waliba wixii ka raacay garoonka magaalada Jeddah ee waddanka Saudiga sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu Liverpool marka aanu ka tagno iyo wala wararkeedu waxa la leeyahay naadiga kubadda cagta iyadu Chelsea xidiga u ciyaara ee Oliver Giroud ayaa la leeyahay isagu Inter ayuu ogolaanayaa markaan wuxuu diyaar u yahay inuu ku biro Sky Sport wuxuu ku warramaysaa ninkan haysta koobka adduunyada isagu in marka uu ku guuleysto horta adduunyada waa xulba laga arkaa Giroud ayaa koob adduun haysta Messi iyo Ronaldo ma haystaan marka yani xidiga dhowr ayaa cajiib ah marka la fiiriyo Jimenezig ayaa leedahay xidigo aadan maraysan karin marka fiirisid Ronaldo Dalima Ronaldo yani xidigii waweyna iyo Ibrahimovic iyo Buffon iyo Jimenez ma haystaan xidiga badan ee Jimenez iska haysta waa lagu leeyahay hadda xidiga yar yar oo Liverpool hadda ma u ciyaar Jimenez ba haysta kooxa kale xidiga yar oo soo maray yani waxan waa calam kubadda cagta xulba ayaa ka dhaco Mourinho Deco iyo Liverpool ku yaraa inkastoo ahaan marka la fiiriyo Ronaldo isan isku qiimo ahayn haddana marka kubadda cagtu cajiib weeyaan wax walba ayaa markaasi ka dhacayo laakiin waxa ku xiran tahay xulka aad haysatid iyo tayada Spain markii uu diiday Messi hadii uu ku biiri lahaa waxay noqon lahayd markaasi isagu in Spain uu kula guuleysto waliba koob kala duwan taa xulkiisa ayuu doortay isagu inuu ku biiro laakiin nadii kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamay iyadoo haatan wada hadal la furayso xidiga la yiraahdo Bruno Fernandes ninkan ayaa xilareedka hor aad ugu dhaweeyay isla markaana isku dayay badan ay sameeyay ugu dambeyn heshiiskaas waa uu fashilmay sababo ku aadan Sporting Lisbon oo dalbad waali iyo dalbatay isla markaana United waxay u arkaysay inay samacquul ayan lacagaas inkastoo United heshiis badan ay doonaysay inay keento haddana saddex ay keentay saddexdiin haddana waxa la tilmaamay wax badan kooxda inaysan seenin marka laga tago Daniel James Wan-Bissaka Harry Maguire ayaa leeyahay nooc ma bilow wanaagsan inay sameeyaan haddana wali waxa la wax badan kooxdu maysan u qaban McTominay ayaa ka dhaawacan kooxda Pogba waxa la leeyahay gudoodsan ay waliba xidiga kale laakiin Solskjaer wuxuu ku adkeysanayaa Pogba inuu sii joogi doono sida daraadeed ninkan waa la keeni doonaa kooxdana waa lagu caawin doonaa baa la leeyahay sidoo kale nadii kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamay isagu inuu weerarayo ninka la yiraahdo Victor Bolba Rivaldo ninkan cajiibka ee xulka qaranka waddanka Brazil isoo koobka adduunka 2002 kula guuleystay ayaa la tilmaamayaa in Ernesto Valverde markaasi xulka qaranka waddankaasi Spain ninka u dhashay isagu waa waddanka Spain ninka u dhashay isagu haatan mustaqbalkiisa Qatar ayaa ku jirta ayaa leeyahay sababo ku aadan kadib markii kooxda kubadda cagta ee Barcelona wax badan kooxdu u qaban waayay sanadii ugu dambeeyay kooxdu waxa la dhibaatoonaysay remontada isla markaana Barcelona nadii kubadda cagta Liverpool Roma ayaa ka sii horeysay iyo waliba Liverpool labadaasi uu sameeyeen xalay toole waxa ku timid Atletico Madrid oo iyadu laba gol iyo gol maadaama ciyaartu ay ahayd remontada ku sameysay oo Barcelona sidaas looga saaray
هذا نيجان هي وحو يسوي تلمام يا تاريخ ذي يولي بحياه كله قاعد كبد عقد برشلونة اللي قول ليه إسلام مركي أنا كل مدى مهم كا ورا جبال بوي رقاب عيارته الحكومة يا إسلام مركي أنا سيدا النتيجة إنه هو حفتان إيه تاي يولي بس إذا ما ركتي دفاعهان كحدو أبور بوريس إنه تاي وح ما ركتي أن لود القادم كنا يكسفين يولي بقى هذه كورتي يسوي يري كحو جن سيدا دياغو سيميوني waxa uu ninkaas si weyn u dhaliilay qaabka guuldaradii xanuunka badneed ee kooxda kubadda cagta Barcelona Saudi ka soo gaartay inkastoo koobka marka laga hadlayo in koob yar uu yahay haddana waxay ka dhigan tahay tartan aad ka baxday oo aad ku jirtay marka Real Madrid ay tartamayso Valencia ay tartamayso oo Atletico Madrid ay tartamayso adiga aad tartamayso haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigada weerarka waxa la yaabay inkii xalay tolo aad buu u naxay aad buu u argagaxay tani waxay ka timid kadib markii iyadu ciyaar kooxda kubadda cagta iyadu Atletico Madrid ay soo dhamaatay markaas soo 3-2 ahayd oo iyadu semi-finalka Copa Supercopa ahayd marka ayaa waxay iyadu tilmaamaysaa Messi isagu inuu argagax ama cabsi daran isagu dareemay tanina waxay ahayd kadib markii taageere garoonka si xoogan uu ku soo galay markaas oo isagu saas inta u qabtay hab dooni inuu siiyo Messi ayaa la arkay markaa falcelintiisa wajigiisa inuu isbedelay mar qura naxdin iyo waliba baqdin inay ka muuqato muqaalo laga qabtay markaas ayaa la arkay ninkan oo isagu hab siisaas u haya iyagoona ninkan ka soo baxsaday ciidamada amaanka iyo qoliyaha kale security-ga garoonka kuwaas iyagu loogu talagalay inay xakameeyaan taageerayaasha garoonka soo gala ee ka mamnuuca sidaa daraadeed ninkan uu soo dhaafay ciidamada amaanka wuxuuna isku dayay Messi inuu qabto ugu dambeyn oo ku guuleystay saas u qabtay Messi ayaa la arkay dareen falcelintiisa isagoo markaasi ka naxay maadaama arrintu lama filaan ay ugu markaasi ula ekayd amaba aan uusan dareemin ninka sida ugu imaanay sidaa daraadeed marka waxaa la yeeyay kafal aan indii sidaas bay ahayd oo jirada marka ayaa warbixintaas iyadoo ka daabacday marka United waanu sheegnayo xidigaas ay doonaysaa xubinteena labaad ee wararkeena waa nagaynta dawdeel hadii muuqaalku uu soo gaaray waxaan ka codsanaynaa in aad markaas si share gareysaan saaxiibadina aad la wadaagtaan muhiim ayna tahay dawdeel lagna ugu dhiirigelisaan aad iyo aad baan idin kaga mahadcelinaa sababtoo ah marka qaarkii waxa dhici karaysa muuqaalku inuu soo gaarin isku day marka dunida ciyaaraha inaad ku soo qortid sidoo kale marka aad ku soo qortidna halkaasii wararka anaga waa soo geli doonaa saacadba saacadda ka dambeysa kuwa cusubna mar waliba waan soo geli doonaa insha allah xalqadii dadka reer madrid gaar ahaan taageerayaasha madrid hore inaga codsadeen nadii kubadda cagta reer madrid xidigaha ay hadal hayso iyo kuwa la tilmaamayo in markaasi ay ku biiri karaan ayaa la tilmaamayaa in markaasi aan caawi idiin soo gudbin doono haddii warbixinta ka noqdo muuqaalkan iyo ku xigi doontaa aad baan u mahadsantiin si shar garay saaxiibadiin la wadaagay salaam